madaxweynaha soomaaliya <muchos> ayaa oggolaaday aqoonsiga somalilan iyo in muranka dhinaca madax bannaanida lasoo gebagebeeyo warmurtiyeed toddoba qodob ka kooban ayaa ka soo baxay oo qayaxaya in laba waddan oo kale madax bannaani ay kulansanaayeen shirkii magaalada jabuuti ee ay hogaaminayeen madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud toddobadan qodob ayaana somalilan u ah haddii ay fulaan inay soomaaliya ka tanaasushay murankii dhinaca madaxbannaanida ee soddonkii sannadoodi ugu dambaysay soo jiitamayey warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa warmurtiyeeda ay soo saareen wufuuddii soomaaliya iyo somalilan ee ku kulansanaa magaalada jabuuti uuna dhexdhexaadka ka ahaa madaxweynaha waddankaasi ayaa waxa laga soo saaray toddoba qodob kuwaasi oo guul weyn u horseedi doona somalilan haddii ay fulaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo u dhagajalaqsanaa muddooyinkii ugu dambaysay somalilan ayaana waxa ay u muuqataa inuu ka tanaasulay murankii dhinaca madax bannaanida ilowareedyada aannu ka helayno shirkaasi ayaa sheegaya in wasiirada arrimaha gudaha ee somalilan iyo soomaaliya ay halkaasi ka hadleen markii war murtiyeedka lasoo saaray kadib qodobka koowaad ee warmurtiyeedka ayaana waxa uu ahaa in dib loo bilaabo wadahadaladii somalilan iyo soomaaliya iyada oo diiradda la saarayo arrimaha masiiriga ah masiiriga laga wada hadlayo ee qodobka koowaad ku xusan ayaa ah madaxbanaanida iyo sida oo kale qarannimada jamhuuriyadda somalilan iyo doonista soomaaliya qodobka labaad ayaa waxaa lagu yidhi labada dhinac waa inay sameeyaan muddo soddon maalmood ah roodmab ama waddada ay ku soconayaan wadahadaladu intaasi kadibna waa inay soo magacaabaan guddiyo farsamo oo daadixiyo kala gurashada iyo wadahadalka jamhuuriyadda somalilan iyo soomaaliya qodobka saddexaad oo middan weyne somalilan ugu jirto ah ayaa warmurtiyeedkan laga dhigay labada dhinacba waa inay fuliyaan heshiisyadii laysla gaadhay ee kulamadii hore ee soomaaliya iyo somalilan kuwaasi oo kasoo bilaabmay labadii kunyo labiyo tobankii isla sanadaasi oo ay ankara ka bilaabmeen wadahadalladu ayaa waxa ay mar kale ka qabsoomeen waddanka ingiriiska caasimadiisa london labadii kunyo saddexyo tobankii istanbul ayay laba jeer ka qabsoomeen wadahadalada somalilan iyo soomaaliya halka ay labadii kun iyo afar iyo tobankii disembar ka qabsoomeen jabuuti istanbul ayay ka qabsoomeen mar kale laba kuniyo saddex iyo toban bishii toddobaad waddanka jabuuti ayay ka qabsoomeen labadii kuniyo afariyo tobankii iyo labadii kuniyo labaatankii dhammaanba qodobkani wuxuu qayaxayaa in wadahadalladaasi iyo heshiisyadii laga gaadhay ay labada dhinacba fuliyaan taasi oo ay dan weyni ugu jirtay jamhuuriyadda somalilan iyo madaxbanaanideeda lambar afar garowshiinyihii ay ka bixisay dowladda soomaaliya gaboodfalladii ay geysatay dowladdii milatariga ahayd waa in lasii adkeeyo lambar shan waa inay labada dhinac iska kaashadaan ammaanka iyo xasiloonida gobolka maadaama oo ay deris yihiin qodobka lixaad oo isagana aan sidaasi loogu fogaan hase yeeshee gole kaga kacahaa ayaa la yidhi waa in dagaalada iyo sidoo kale colaadaha ka socda gobolada qaarkood iyada oo laga ilaalinayo faragelinta iyo arrin kastaa oo nabadgelya darre keeni karta qodobkan ayaa ku wajahan magaalada laascaanooda xarunta gobolka sool oo mudooyinkii ugu dambeysay qalalaasi ka taagnaa hase yeeshee madaxda ayaa ilowareedyadu waxa ay sheegayaan inay si gaara arrintaasi uga wada hadleen heshiis wax ku oolana laga gaadhay lambar toddoba labada dhinac ee somalilan iyo soomaaliya waa inay ka fogaadaan wax kasta oo wada hadallada wax u dhimi kara qoraalada iyo hadallada xanafta leh ee baraha bulshada laysu mariyo ayaana uu qodobkani ku wajahan yahay xeldheerayaasha siyaasadda ayaana sheegaya in soomalilan guul aqoonsi ka gaadhay kulanka magaalada jabuuti ka dhacay ee ay kala hogaaminayeen madaxweyne muuse biixi cabdi iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kale matelaya somalilan iyo soomaaliya